haddii ay biyaha samareeb aad u sii xabaan naxariistooda soo badanaysa sida caawa halkan ka muuqata. Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed marka ay midoobaan iskuna tashadaan kana fikiraan inay isu tanaasulaan waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynayaa reer Galmudug. Lix bilood ama sanad ka hor dad badani kuma fikiri karin in Galmudug ay marti geli doonto shir noocan ama intan ay isugu iman doonto, maadaama aan lagu fikiri karin waqtigaas. Waxayna tusaaleynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii la soo dhaafay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegeysi, isu tanaasul, kulligeenan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay warwarsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warbutiyeedka, iyadoo bilowa laysuguna soo laaban doono dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalka ku horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan laysugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno intan oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuudku yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ku wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaan kaloon ku heshiinay inaan isdhegeysano weliba marka aan kala aragti doonay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay saddexdii sano ee hogaagii aan dalka joogay. Intaas ka sokow, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay nala joogaan martida tirada badan oo idinka caawin doonto horumar iyo dib u dhiska Galmudug. Golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadaha iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, siyaasiyiinta, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta badan ay ka soo qayb gashay munaasabadda mudan ayaan iyo mar weyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan ka mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed isugu timid madashaan sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku marti gelino gurigoodii iyo deegaankoodii. Aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa.
waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar oo meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay waa ka mahadnaa runtii annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinaynaa haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira waxaan leenahay sida aad ugu dulqaadateen ugu sabarteen aaya katalinta iyo maslaxada ummadda soomaaliyeed madaxda sharafta leh aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka idinaha gurigiinni kamaydaan maqnayna xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka idinaha sharaf bay u tahay reer galmudug inaad ka aqbasheen soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogosha soomaaliyeed dhigaan inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay meel walbay joogaanna waa ogyihiin mudan madaxweyne mudanayaal iyo marweyn shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday waana hortiina laga akhriyey iyadoo lagu cabbiray waqtiga iyo xaaladda dalku marayo waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay dadaashay la isxilqaamay laga soo baxay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda soomaaliyeed ka sugaysay intii tala ka geysatay intii tilmaan fiican ka geysatay intii dadaal ku beerisayna oo madcelinayna ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka idhaahdo waxaan aaminsannahay mirihii laga sugayey iyo waqtigii la joogay iyo xaaladdii kala guurka ee dalku uu gelayo mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habbooneed in laisku soo raacay la soo gudbiyey miiska ay saaran tahay halkaana aan ka rajaynayno inay ka sii socoto iyadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno dadka reer galmudug waa uga mahadcelinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka dhammaan mas-uuliyiintii soomaaliyeed ee u timid shirka muhiimka ah ay ku soo dhoweeyeen ay ku soo martigeliyeen ay isku xilqaameen aad iyo aad baan reer galmudug meel ay joogaan uga mahadcelinayaa waa mahadsantihiin reer galmudug runtii waxay muujiseen niyadsami iyo dadaal laydinku yaqaanay laydinka sugayey laydinkaga fadhiyey marka mahad ballaaran baan reer galmudug gaar ahaan dadweynaha caasimadda si gaar ah ugu mahadcelinayaa siday isu xilqaameen sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga magaca dowladda galmudug iyo kan shacabweynaha galmudug si farxad laga soo dhoweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee dhuusamareeb 15 hoos mudane madaxweyne mudanayaal iyo marweyn gogoshu waa sideedii in la sii joogaan ku faraxsannahay in la yimaadaan ku faraxsannahay sidiibaa ka sii dadaal badannahay waxbaa ku sii daraynaa waxaan leenahay inta joogtana ha teginina inta dhibanna ku soo biira insha allah runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaadhaafnay ama meelihii aan diyaargaroogu waqtiga gaaban u galay 15 beri baan haysanaa annagoo laba maalin haysanaana martigelinay shirkan wadatashiga ah ee meelaha dhexgalka ay ka soo baxeen marka reer galmudugiyo muddo haysta oo 15 gaartay
انت شيخنا واخو درمينه والله ما لنا ان شاء الله مر لبعض مر صدحان مدحنا غرنكا مدحنا شرفت لدمانتين وحان كان مهدلنينا سيده مر لبعض iyo mar saddexaadba nala ugu sharfay gowshaan nala uga aqbalay waxay noo tahay sharaf waxaan u qaadanaynaa in si gaar ah loo tixgeliyey waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelinta runtii nala ugu darayba waxaan leenahay soo dhowaada gurigiina ku soo dhowaada gowshiina ku soo dhowaada meeshiina ku sii jooga aniga haddaan shirka meel ka yiraahdo waxa weeye nin odayga gogoshaan ahaa iman ima fura shirka waxay ka soo baxay waa la soo dhigay warkaba iga furay ma jiro oon bogaadin iyo farxad aan madan aan reer galmudug inaan ku soo dhaweyno gogosha soomaaliya aan ahayn waxaan leenahay mar labaad inta joogta ayna waa sii joogi kartaa waqtigana waa lagu soo dhamaystirmi karaa colays iyo midna naguma ahan reer galmudugna waxaan leeyahay meelad joogtaan waa mahadsantihiin sharaf bay noo tahay inaan gogoshii soomaaliyeed aan ku laablaabano nala ka aqbalo nala ku tixgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu